kulanti wacan halkan waa nuxurka daawada haddii aad ku cusubtaha ka mid noqo kubir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka dhacdooyinkii warbixinada halkan aan ku baahino waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doonaa maxaa ka jira in uu socdo qorshe xooggan oo ballaaran oo qoorqoor looga tuuraya galmudug sidii kol hore looga tuuray xaaf ee qoorqoor lagu fadhiisiyey waxaan idiin soo gudbin doonaa abshir bugaari iyo xubno dhowra oo qorshahaasi riixaya villa soomaaliya kaalin nuucee ayay ku leedahay dagaalkaasi socda waxaan bidhaamin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman oonu barnaamij wareedkan ku falanqayn doonaa sidoo kale waxyaabaha aanu idin baahin doono barnaamij wareedkanna aad ku daawo doontaan hadduu alwiin raalli ka noqdo saaxiibyaal daawadeel waxaa ka mid noqon doonaa cabdiraxmaan cabdishakuur warsaame waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay sharci ahaanshiyaha kursigiisa waxaan bidhaamin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman waanu barnaamij wareedkan ku falanqayn doono hadduu alwine raalli uu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal sidoo kale waxyaabaha aan idiin baahin doono inana aad ku daawo doontaan barnaamij wareedkan saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inugu xiran waxaa ka mid noqon doonaa saciid cabdilaahi deni madaxweynaha maamulkaasi puntland ra-iisul wasaare ma ku heli doonaa kaalintiisa isbeddelka dalka se dagaal labaad ayaa loo diyaari markaasi loo diyaar garoobi doonaa qodobadaas ayaa falanqayni faaqidad ku samayn doonaa halkan waa nuxurkee soo dhawaada aynu ku bilowno cabdiraxmaan cabdishakuur sharci ahaan ma u weynayaa xildhibaannimada dood xoogan ayaa socota balse markii ugu horreysa ayuu ka hadlay kursigiisa iyo xaalku sida uu yahay ergeyga gaarka ee madaxweynaha soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo gargaarka xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsaame ayaa markii ugu horreysay ka hadlay inuu sharci ahaan xildhibaannimada weynayo in kale ergeynimada daraaddeed xildhibaan cabdiraxmaan ayaa waxa uu markaasi wareysi siiyey idaacaddaasi b b c da qaybteeda soomaaliga ah waxaan uu ka hadlay arrimo dhowr ah doodda sharciga dhowaanahan waxaa jirtay dood sharciga lagu lifaaqayo oo dadka qaar ay hadalhayeen taasi oo la xidhiidha inuu mudanaha xildhibaan sii ahaan karo iyadoo uu ku magacaaban yahay ergey xildhibaan cabdiraxmaan oo arrintaasi ka jawaabaya wuxuu yidhi xil aan qabtay ayaan baanan jirin xil waxaan u aqaanaa qofka marka la magacaabo hay-ad uu shaqo tago inay jirto wuxuu intaasi ku daray taliye nabad sugid oo hadda waxaa la magacaabay xildhibaan ah tusaale ahaan hay-ad ayuu u shaqo tegay subaxii oo xilkeeda la wareegay aniga ciddaan xilka kala wareegay yaa waaye hay-addaan u shaqo tegay waa tee intee ayay ka diiwaan gashan tahay yaa shaqaale ka ah ma jirto wuxuu sheegay in shaqada uu hadda hayo ay tahay mid uusan mushaar ku qaadan oo uu ku tabarucay wuxuu aaminsan yahay in hawshaasi ay qayb ka tahay waajibaadkiisa xildhibaannimo xildhibaanka ayaa xusay shaqada uu madaxweynaha u xilsaaray inaysan waxba dhaamin tanguddiyada baarlamaanka ee mararka qaar loo diro muhiimado gaar ah xildhibaanka muhiimaddiisa oo dhan waa inuu dadku u shaqeeyo wax kale maba ahaba ama inuu markaasi ugu shaqeeyo inuu sharci dejiyo ama xukuumadda uu markaasi dabagalo ama dadka uu adeego haddii ay u markaasi baahatana xildhibaannimada in aan uga tago si aan shaqadan u fuliyo diyaar ayaan u ahaa ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur magacaabistiisa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa 24-kii may u magacaabay xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur inuu noqdo ergeyga xiriiriyaha howlgalka arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka inuu ka warqabo xaaladda dadka dhibaataysan kaalmada caalamiga ah iyo kaalmada soomaalida dhexdeeda sidoo kale mararka abaarta laga baxo kadib inuu ka shaqeeyo barnaamij cad oo dadkii ay saamaysay ay xoolo beelay noloshooda iyo mustaqbalkooda sidii loogu sii warqabi lahaa madaxweynaha oo ka hadlayay magacaabistiisa wuxuu yidhi waa shaqo nafti hurnimo ah oo mudanaha ugu tabarucay ummadda soomaaliyeed uguna aan markaasi la garanay oo uu markaasi garanayay wuuna naga aqbalay xildhibaan cabdiraxmaan ayaa waxa uu markaasi sheegay in magacaabista ka hor ee isaga iyo madaxweynaha wada hadleen markii loo baahday in la helo qof miisaan leh oo codkan qaadi kara ayuu madaxweynuhu yidhi cabdiraxmaanow hooshan ila qabo sidaas ayaana keentay inaan aniga la qabto uu ku mahadsan yahay inuu ixtiraamay in aan ahay qof u qalma in aan xilkan bulshada soomaaliyeed u matalo ku aamusin xildhibaanka wuxuu sanadihii lasoo dhaafay caan ku ahaa inuu mucaaradda dowladda
mar aan weydiinay in loo magacaabay si aysan taas u dhicin oo uu madaxweynaha uga agdhawaado wuxuu ku jawaabay in shaqada uu hayo aysan la xiriirin arrimo siyaasadeed wuxuu xusay in ay tahay shaqo ku kooban arrimo bini'aadanimo iyo ka jawaabista xaalad taagan wuxuu dhigayaa qodobka 19-aad ee dastuurka dastuurka ku meelgaarka ee soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimaha keeni kara inuu mudane waayo xilkiisa baarlamaanka sidoo kale isla godobkaasi gudihiisa ayaa lagu sharaxayaa tallaabada xigta iyo sida loo buuxin karo booskaasi haddii ay dhacdo inuu xildhibaanku meesha ka baxo qaybta hore ee godobka 19-aad oo qeexaysa sababaha xilwaayadda ayaa dhigaysa in ilaa 6 qaab lagu lumin karo kursiga 1 xubinnimada baarlamaanka federaalka waxaa lagu lumin karaa xubinta oo geeriyoota xubinta oo ay la soo gudbunaato xaalad gudasho xilaaneed oo joogta xubinta oo istiqaalad u gudbisa aqalka ay xubinta ka tahay lagana ogolaado ka maqnaashiyo laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xiga iyadoo aanay jirin sabab maangal ah hadday xubinta aqbasho xil dowladeed aan wasiirka ahayn haddii la haatiyo xuquuqdiisa muwaadinimo sida ku cad sharciga haddii xubin ka mid ah baarlamaanka federaalka lumiyo xubinnimadeeda waxaa bedelaya qofka doorashadii hore ku xigay sharciga doorashada ayaa caddeynaya habraaca loo maraayo xulashada xubinnimaha oo xubinsugaha waana in lagu dhaariyo 30 beri gudahooda laga bilaabo maalinta xildhibaanka uu bedelayo uu lumiyey iyo amaba lumisay xubinnimada baarlamaanka abaarta soomaaliya soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo bini'aadnimo hay-adaha gargaarku waxay abaarta ku tilmaameen mid ka mid ah kuwii ugu darnaa ee uu dalku galo 10 sano aanu soo dhaafnay abaartu waxay salka ku haysaa galeel ka dhashay 4 xilli oo roobabku ay yaraayeen meelaha qaarna aysan ka di'in xoolo badan ayaa u dhintay haraadka iyo daqla'aanta waxaa sidoo kale meesha ka baxay wax soo saarkii beeraha taasoo sababtay barakac inay cunto yari galaan malaayiin ruux muxurka ayaa daawanaysa daawada haddii aad ku cusub tahayna ugu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka fadlan la garay muuqaalkan saciidani waa markaasi isbeddel ayuu doonayaa waxaana uu doonayaa inuu ra-iisul wasaare kaalin xoogan ku yeesho dagaal xooggan uu galo muqdisho waxaa lagu qeybsanayaa natiijada guulay mucaaradka ishtuko ka keeneen dagaal siyaasadeed oo la galeen maxamed farmaajo kaasoo dhinaca kale la aaminsan yahay inuu sababsaday qaladaadkii dowliga ahaa mucaaradka oo 2 sano aanu soo dhaafnay saf dheer ugu jiray farmaajo bixiyaan waxay ku koobnaayeen 2 qolo koox ku xisaaban farmaajo waa deni iyo axmed madoobe iyo koox ku xisaaban madaxweynaha hadda la doortay xasan sheekh maxamuud laba cad oo waaweyn ayaa miiska saarnaa mid waa madaxweynaha oo uu qaatay xasan sheekh maxamuud midna wuxuu weli ku jiraa gacanta xasan sheekh waana kursiga ra-iisul wasaaraha soomaaliya si kastaba xaaladda noqoto inay farmaajo mucaaradaan axmed madoobe iyo saciid deni waxay qoxisay mucaaradnimada oo haddii ay diidi lahaayeen u ekaan lahayd mid beeleysan walow mararka qaarna ay dhab tahay inuu farmaajo isagu doontay dagaalka labadaasi maamul hadda farmaajo waa baxay mucaaradkii xamar ka soo jeeday waxay heleen kursigii madaxweynaha waxaana hadda si weyn loo eegayaa sida loola dhaqmi doono labada maamul oo iyaguna mucaarad ku ahaa jubbaland iyo puntland labada hogaamiye labadaasi maamul waxaa la sheegaa inay isku aragti yihiin kursiga ra-iisul wasaaraha saciid cabdullaahi deni oo labada xaaladba kaalin shaqsi ah ku lahaa waa dagaalkii badbaado qaran iyo natiijadii doorashada 15 may ayaa la sheegayaa inuu si weyn u raadinayo xilka ra-iisul wasaaraha balse waxaa si weyn u diidan koox ka dhow madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxay sheegayaan kooxdaasi in uusan markaasi xasan maamuli karin saciid deni loona baahan yahay ra-iisul wasaare uu madaxweynuhu adeegsan karo taasina dhinaca kale dhaawac ku ah qiimaha kursiga ra-iisul wasaaraha laba qof oo wada shaqayn karta waa la gartay balse laba qof oo mid leeyahay sax kuma ahan awoodaha isdheelitiraya ee dowladda soomaaliya dadka siyaasadda ka faalooda waxay leeyihiin haddii aysan deni iyo madoobe u bareeri lahayn dagaalka farmaajo jawiga sidan waa ka duwanaan lahaa maanta hadda waa markaasi miiska waxaa lasoo saaray dood ah saciid deni abaalgud siyaasadeed ma loo siin doonaa kursiga ra-iisul wasaaraha mise waa dhammaan doonaa danihii ku meelgaarka ahaa ee mucaaridka waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ballanqaad ka dhacay intii lagu jiray howlka doorashada oo saciid deni axmed madoobe ballan ra-iisul wasaare la galay dad kala duwan oo goobta jooga ayaana sidaasi laga soo xigtay laakiin hadda waxaa jirta shaqo xooggan oo la rabo in laga bedelo ama markaasi laga bedelo ballan iyo heshiis wixii uu madaxweynuhu horey u galay si kasta oo xaaladda noqoto dhacdooyinkaasi ayaa ahaa
kuwa markaas aad u ballaarnaa oo aad u soo jiitamaya. Xilligan oo kale, madaxda Soomaalida waxaa jihada markaas ka lumiya dad xamaas, dad xambaarsan dana gaara Saciid Danow sida kaliya ee uu siyaasi xooggan ku sii ahaan karo kuna difaacan karo damciisa 2026-ka. Waa inuu walaa kursi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayay ku doodeen dadka qaar, waxayna deliishanayaan sida ay markaas u adag tahay inuu mar kale qaato hoggaanka Puntland. Xafladda caleema saarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya inay yimaadaan Dani Axmed Madoobe, waxayna dadku dhowdhow sheegayaan inay Xasan Sheekh la qaadan doonaan kulan wadajir ah oo la xiriira kursiga ra'iisul wasaaraha. Kulankaasi wuxuu noqon karaa mid jiheeya go'aanka kursiga ra'iisul wasaaraha ama mid taasi loogu markaasi lagu kala furfurto. Sidaan ka soo xiganay xubnaha la sheegaya madaxda labadaasi maamul. Markii na siyaasadeed lagu eego, Xasan Sheekh waxaa markaasi uu ku adag tahay inuu xil hor lumiyo hoggaanka labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland, waxayna dadku qaarkii markaasi iyagu ay sheegayaan amaba qabaan in xataa haddii uu diido inuu Saciid Dani siiyo kursiga ra'iisul wasaaraha inuu dhinac kale siin doono qof ay labada hogaamiye ee Dani Axmed Madoobe isku raacsan yihiin waayahay. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Waxaa Muqdisho ka socda iyo markaasi deegaanada maamulkaasi ee Galmudug dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo xooggan oo ay wadaan xubno uu ka mid yahay Abshir Bukhari, milkiilaha Goobjoog Media, sidoo kalena hore u soo noqday guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Abshir Bukhari oo caan ku ahaa dhanka warbaahinta ayaa markan riixaya dadaallo iyo qorshayaal ballaaran oo uu ku doonayo inuu ku qaato kursiga madaxweynaha Galmudug kadib markii kol sii horeysay Axmed Cabdi Kaariyo Goorgoor oo xubno albaabada uu ka xirtay uu ka mid ahaa Abshir Bukhari, kaasi horey u soo noqday guddoomiye ku-xigeenka maamulka waa markaas aqalka sare. Inkastoo uu markaasi qorqoor ku fashilmay dadaalladiisii uu markaasi Galmudug xubno ka xubin ka soo jeeday ku heli lahayd guddoomiye ku-xigeen Puntland ay ka qaadatay, haddana waxaa socda abaabulo xoogan oo ay riixayaan fiqi iyo xubno kale oo dhowr ah oo Axmed Qorqoor uu diiday inay tartamaan, kaasi oo siyaasad ahaan ay aad uga soo horjeedaan. Sidoo kale qorshahan waxaa riixaya Xasan Sheekh Maxamuud amaba xisbigaasi UNDP, maadaama Bukhari uu xubin sare ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha ku dhowdhow ee la shaqeeya. Waxaa socda abaabuladaasi oo la sheegayo in Xasan Sheekh Maxamuud dadaaladii ugu dambeeyey iminka ee uu ku soo bixiyey halkaasi uguna soo laabqaboojiyey in loo daayo weerarna lagu soo aheen xubnihii la soo shaqeeyey Farmaajo ay u muuqato oo keliya in bilo markaasi loo dhaafo kursiga kadibna lagu qaado weerar qorsheysan oo laga ritay kursiga sidii kol hore nabad iyo nolol xaafi ugu ritay kursiga. Halkan waa nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo Legreshir Grey aad daawada saaxiib la wadaag xogaha warbixinadii dhacdooyinka kula wadaagno.